goorsan daawadayaal mar kale kusoo dhawaada waa xuliga xaqiiqayo alool t v qaybtan waxaynu ku eegaynaa haddii aan laydmo ruushka oo gaasta ka jaray wadan ka mid ah kuwa ay ishayaan sababaha iyo wadankaas iyo weliba wadamada kale ee looga dan leeyahay arrintan ayaynu kaga hadli doonaa barnaamijkan haddii aan laydmo taariikhdu waa 21 May 2022 duca qabayaal mar kale soo dhawaada ruushka ayaa markii ugu horreysay joojiya gaasta dabiiciga ah ee uu ka iibin jiray dalka ay jaarka yihiin ee Finland taas oo ay keentay cadhada xukuumadda Moscow ka qaaday codsiga Finland ee xubinnimada NATO iyo kadib markii dalka waqooyiga Yurub uu diiday in uu qiimaha gaasta ku bixiyo lacagta ruublska ee ruushka kadib duulaankii ruushka ee Ukraine Moscow waxay weydiisatay macaamiisha ka socda bay yidhahdeen wadamada aan saaxiibada ahayn oo ay ku jiraan wadamada xubnaha ka ah midowda Yurub inay ku bixiyaan gaasta ruble hab ay kaga leexiyaan cunaqabateynta dhaqaale ee reer galbeedka ee ka dhanka ah bangiga dhexe ee ruushka Gazprom oo ah shirkadda gaasta ee dowladda ruushka ayaa bayaan ay soo saartay sabtidii ku sheegtay inay gebi ahaanba joojisay keenista gaasta maadaama aanay lacag ruble ah ka helin shirkadda tamarta ee dowladda Finland ee Gazprom dhammaadkii maalintii shaqada ee May 20keedii oo shalayto ahayd Gazprom waxay sheegtay in Finland siisay 1.49 bilyan kubic mitir oo gaaska dabiiciga ah sanadkii 2021 oo u dhigan 3 meelood 2 meel isticmaalka gaasta dalka si kastaba ha ahaatee gaasta dabiiciga ah ayaa qiyaastii 8% ka ah tamarta Finland shirkadda gaasta ee Finland waxay sheegtay in ay dib u soo celin doonto wixii ka dhiman ilaha kale iyada oo la marayo bay yidhahdeen marinka Baltic Connect kaasoo ah beeb isku xidha Finland iyo Estonia waxa uuna xaqiijiyeen in goobaha wax lagu shubo ee kaalmaha ay si caadi ah u sii socon doonaan inkasta oo ay iyagu sheegeen in ay howlaha kaalmuhu ay si fiican usii socon doonaan haddana nabarkana wuxuu ruxin iyo naxdin geliyey shacabka Finland oo durba dareemaya falcelinta go'aamada ay dowladoodu qaateen gaaska dabiiciga ah ee Finland laga iibin jiray qandaraaska Gazprom waa la jaray ayaa shirkadda Gazprom ee ruushku ay ku sheegtay hadal ay soo saareen bishii lasoo dhaafay ee April ayaa shirkadda gaasta ee ruushku waxay codsatay in lacagaha mustaqbalka ee qandaraasyada saadka lagu sameeyo lacagta rublska halkii hore loogu sameyn jiray lacagaha yuroga amaba dollarka Mareykanka wadamada kuwa ka mid ah ayaa diiday dalabkaas waxaanay ku dhawaaqeen in ay arrintaas u gudbin doonaan garqaad iyo maxkamad Gazprom ayaa iyagu sheegay in ay danaheeda ku difaaci doonto bay yidhaahdeen maxkamadaha dhexdeeda iyo hab kasta oo ay heli karaanba joojinta gaasta ee Finland ayaa u eg tijaabo ay qaadayso dowladda ruushka oo haddii ay ku guulaysato falcelinta ka soo baxa tallaabadan ay markaas u babacdhigi doonto amaba u badheedhayso wadamada qandaraasyada waaweyn kula jira tusaale ahaan sida Jarmalka Finland ayaa dhaqaale kooban ka soo gala ruushka markaas waa dal ay ku khamaari karaan oo hadday ku guulaysan waayaan ay si fudud uga gudbi karaan calqaladaha kaga iman kara halka Jarmalka oo kale dhaqaale laxaad ka soo galo taas oo taxadir weyn ku abuuraysa dowladda ruushka ee madaxweyne Vladimir Putin uu garwadeenka ka yahay joojinta gaasta ayaa ah tallaabo aanay dhayalsan karin dowladaha dhammaan kuwa ay qusayso hadday yihiin ruushka iyo weliba hadday yihiin kuwan wax laga iibsanayo arrintan waxaa u dhegtaagaya badiba wadamada ka tirsan midowda Yurub oo ama ha yaraato ama ha badnaatee intooda badani ay gaasta ruushka lugta kula jiraan Faransiiska Jarmalka Poland oo ay daris yihiin dhammaanba waa kuwa 70% in ka badan gaasta ka soo qaataa ruushka waxaana arrintani ay keentay in ay aad ugu adkaato dowladahaas in ay go'aan bareedh ah ka gaadhaan arrimaha cunaqabateynta gaasta ee ruushka hanjabaad
ayaa hore ay u ahayd hadallada gaas jariddu balse arrintan Finland haba koobnaato amaba haba yaraatee waxa ay tusaale u tahay in madaxweyne Putin iyo xukuumaddiisu ay tijaabinayaan markaasna ay waqtigay doonto ha qaadatee ay u badheeri doonaan in ay gaasta ka jaraan dhanka kale wadamadan Yurub ayaa iyagu isku dayay in ay bayaamo ka soo saaraan sidii ay isagaba jari lahaayeen gaastaas wadamada Finland iyo Hungary ayaa iyagu diidayba in ay gaasta iska jaraan iyagoo sheegay in arrintaas ay la dhigan tahay hubka nuclearka oo dhaqaalahooda lagu dhufto waayo bay dhaheen haddii aan gaasta iska jarno annaga oo aan ka baaraan degin oo ka gaashaaman waxay taasi ka dhigan tahay bay yidhaahdeen in dhaqaalahayagu burburi doono si aan waxbaba laga qaban karin dalka Jarmalka ayaa isagu laba bogleynaya tan iyo intii ay bilaamatay colaadda Ukraine oo iyagoo hore u doonayay in ay kaba aamusaan ama ay ka dhacaanba arrinta Ukraine haddana markii xulufooyinkooda NATO iyo midowga Yurub iyo Mareykanku ay ku qeeliyeen ayaa waxa ay ku dhiiradeen in ay si tartiib ah oo taxadir leh ay uga hadlaan arrinta colaadda Ukraine weli alaankana waxaa gacalkood ay ku xamanayaan in aanay u bareeraynin arrinta ka aloosan Ukraine si walba oo ay uga hadlaan haddana tuhun baa jira maadaaba ay weli gaastii ku socoto dalka isagu Ingiriiska ayaa 3% ka soo qaata gaasta Ruushka isagu Ingiriisku uu ka duwan yahay wadamadan kale oo isaga xagga waxa la dhaho North Southern gas ayuu leeyahay oo ah gaasta ka soo baxda gobolka Scotland oo ku yaala waqooyiga dalkaas ama Northka taas waxay u saamaxaysaa in cunaqabateyn kasta oo lasoo bandhigo ay u fududaydiso in Ingiriisku ansixiyo halka kuwa kale ay ku adkaan karto dalka Slovakia oo isagu 93% qaata gaasta Ruushka kana tirsan midowga Yurub ayaa isagu diidayba in arrintaa wax ka qabto Mareykanka ayaa xulufadiisa ku qorsheeyay in ay isku dayaan in ay arrintaa ka maarmaan isaga oo wadamo badan oo gaasta soo saara la hadlaya sida Sacuudiga isutaga Imaaraadka wadamo badan buu la hadlay xitaa wadanka Peru wadanka Venezuela raadahada Venezuela ku yaala Latin America oo Mareykanka ay maradhig la kala furteen oo ay wada hadlaynin muddooyinkii ka horreeyay dagaalka Ukraine ayaa waxa ay Mareykanku soo jeediyay si degdeg ah in cunaqabateyn kasta oo saaran dalka Venezuela looga qaado si gaastiisu u soo gasho suuqa arrintaas oo looga dan leeyahay mar haddii gaastiisu suuqa soo gasho in markaasna ay kusoo baxay karto wadamadan baahidooda ay kafeen karto sidoo kale wadanka Iran oo Mareykanku isagu laalayba waqtigii madaxweyne Trump uu fadhiyay laalayba arrimahooda gaasta arrimahooda oo dhan buu cunaqabateyn madaxa u geliyay ayaa hadda la dadejinayaa in wada hadallo lagu dhammeeyo wax kasta oo dhexyaala si gaastoodu uga qayb qaadato badbaadada Yurub inta ka horeysa ee aan Ruushku ka goynin amaba aan la gaarin qaboobaha gaasta Ruushka wadamadan Yurub uu siiyo ayaa waxa ay sheegayaan warar qaarkood in uu sugayo xilliyada qaboobaha oo ah xilliga ay ugu baahida badan yihiin wadamadani in uu gaastaas uu ka jaro marka iyaga laftigoodu Mareykanka iyo xulufadiisu waxay isku dayaan wadamada sida Iran oo kale in ay ku qorsheeyaan wadada u xaadhaan cunaqabateynta kasii qaadaan in gaastoodu ay markaa si ay gaastooda uga qayb qaadato badbaadada qaboobaha soo socda oo ay dhan walba la sheegay inuu noqon doono qaboobihii ugu xasaasisanaa tan iyo intii laga soo gudbay dagaaladii qaboobaha ee Ruushka ama midowgii Soofiyeed iyo reer galbeedka dhex maray kaasoo hadda 10 sano laga joogo waxa iyaduna aan meesha ka marnayn bal iibsiga dhaqaalaha lacagtan lagu kala iibsanayo gaasta hadda madaxweyne Biden oo ku sugan qaaradda Aasiya ayaa wuxuu la hadlayaa dowladda Hindiya tusaale ahaan dowladda Hindiya ayaa hore u sheegtay inay lacagta gaasta ay ku bixin doonto rubles-ka oo ay jiibi doonto awaamiirta kasoo baxday shirkadda gaasta ee Gazprom ee Ruushka marka waxaa hadda madaxweyne Biden uu meeshaas oo
kala hadlaya hindiya inuu kusoo ladqabeeyo inay dib ugu soo noqdaan jadwalka isticmaalka doolarka markaasna uu wax kale u halyadeen doono sida cushuur dhaaf agabkooda oo kale qaar maraykanka mucaaradka maraykanka ka mid a ayaa iyagu sheegaya faa'iidada ay ka qabaan in doolarka la isticmaalo haddii hindiya loo dhaafo oo shiinaha loo dhaafo cushuur dhaaf in faa'iidadii ka soo geli lahayd isticmaalka doolarku ay dul mari doonto lacagta ay kaga waayaan cushuur dhaafka